wasaaradda horumarinta haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayo sharci lagu wado in loo sameeyo shuruuc ku saabsan dambiyada galmada ka hortaga ilaalinta dadka nugul oo ay ka mid yihiin haweenka caruurta iyo dadka naafada ah iyo sidii wax loogu bedeli lahaa sharciyada ka jira dalka Soomaaliya ee ku saabsan fal dambiyada haweenka loo geysto ee waafaqsan shuruucda xuquuqul insaanka iyo sababaha la xiriira. Kulankan oo lagu casuumay ururada haweenka ee ka jira dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinka Suuday, wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa daa furtay kusimaha wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye. Bulshada ku nool dhammaan gobollada dalka intii la awoodo in laga talageliyo in ay wax ku leeyihiin si loo horgeeyo golayaasha dowladda oo ugu horeeya golaha wasiirada, kadibna loogu soo gudbiyo baarlamaanka, kadibna looga ansixiyo madaxweynuhuna saxiixo si uu u noqdo sharci dalka u yaala. Soomaaliya markii ugu horreysay laga hirgeliyo shuruuc cusub, waxaan ku faraxsannahay dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, hindisha sharciyeedkani wuxuu badbaado u yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, rag, haween, caruur, dhallinyaro, waayeel, maadaama uu diiradda saarayo si ay xaqooda u heli lahaayeen dhibanayaasha loona ciqaabi lahaa dambiilayaasha. Barnaamijkan ay maanta daafurtay kusimaha wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa soo dhaweeyey wasiiradda haweenka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sharcigan ay maanta soo bandhigtay wasaaradda horumarinta haweenka iyo xuquuqul aadanaha dowladda Soomaaliya ayaa ah mid aan weli la horgeynin baarlamaanka dalka Soomaaliya, waxaana faa'iidada uu leeyahay haddii baarlamaanku ay ansixiyaan goobta ka sheegay xildhibaan Xoos Jibriil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Dhibaatooyinka uu keenay dagaalada sokeeye waxaa ka mid ahaa burburkii ahaa inay dhumaan hay-adihii dowliga ahaa, institutionskii sida ay ka mid tahay booliiskii, maxkamadihii, hay-adihii sharciga, xabsiyadii, iyo waxaa kaloo iyadana markii intaas la waayay waxaa kaloo dhumayna akhlaaqdina waa dhuntay markaas. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.